isbitaalka kalkal qaybtiisa 4 darjiino waxa maanta soo gaaray dr rafiish oo ah dhaqtar u dhashay dalka hindiya dhaqtarkan ayaa waxa uu ku takhasusay cudurada ku dhaca kiriyaha kaad heesti iyo dhalmo la'aanta ragga waxaana gudaha isbitaalka ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka kalkal qaybtiisa 4 darjiino soo dhaweyn kadib waxa uu ugu horeyntii goobta ka hadlay dr cabdiqaaliq sheekh maxamuud madaxa caafimaadka isbitaalka kalkal qaybtiisa 4 darjiino asigoona sharxay dhaqtarka ujeedada uu u soo gaaray muqdisho iyo howlaha uu qaban doono waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21 Noofeembar 2024 way siinaynaa madaxweynaha soomaaliyeed inuu noo bilowday ololihii adeega caafimaad ee daaweynta iyo qalliimada cudurrada kiliyaha kaadimareynta borostaataha iyo taranka ragga adeegaas caafimaad oo ay fulin doonaan dr rafiish oo nooga yimid dalka hindiya iyo dr shucayb waxaan markaa weysiinaynaa dadweynaha soomaaliyeed ka faa'iidaysi wacan dhaqtarka qaliimada kiliyaha kaadimareynka taranka ragga ee isbitaalka kalkaal qaybtiisa 4 darjiino ayaa dhankiisa goobta ka hadlay نرحب من جديد وكما في كل كامبين بدكتور رفش القادم من الهند بروفيسور اختصاصي جراحه البوليه جراحه المناظير جراحه الكليه نرحب به في مستشفانا وسنكون ان شاء الله خلال هذا الاسبوع وخلال الايام القادمه على استعداد كامل لتلقي كافه الحالات مناقشه كافه الحالات وتقديم افضل الخدمات الطبيه العلاجيه والجراحيه للمرضى الاكارم في مستشفانا ان شاء الله تعالى سنقوم ان شاء الله بعلاج كافه حالات الحصيات حالات البروستات حالات العقم الذكري عند الرجال حالات الانتان البولي وكل ما نستطيع تقديمه في مستشفانا سيكون ان شاء الله بالتعاون مع دكتور رفيش خلال الايام القادمه دكتور رفيش واحد دكتورك او دشي دلكي هنديا كنا تخصصي عذره كو دعاء كليها كاد هيست يولب دلم لاان ترغا او لوغو سو دوي غودها اسبيتالكا ايا غورنتي waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu mar kale ka shaqo bilaabo isbitaalka kalkaal qaybtiisa 4 darjiino I am coming to Somalia from the past 8 to 9 years Kalkal Hospital has been inviting me every 3 to 4 months once to Somalia to operate people who have some urological problems in. There is a lot of improvement in Kalkal Hospital the facilities they are providing lasers they are giving the PCNLs everything can be performed here RIRS, the newer technique for breaking stones, is also done here in Kalkal Hospital. So, I am happy to come back to Somalia and I greatly thank Kalkal Hospital for inviting me to operate for the people of Somalia who really need urological surgery. And there is a team of urologists here in Kalkal with me. There are three urologists with me who will be helping me to do the surgeries here. Abdiftah Munurbaynta Dalsan, Muqdisho. Can you premier wallet? lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet